wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose ayaa sheegaya dabley hubaysan inay gudaha u galeen hotel lagu magacaabo Cascasey oo ku yaalla bartamaha magaaladaasi kadib markii ilinka hore ee hotelka lagu dhuftey gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay. Qof naftiha liga ah ayaa kaxeynayay gaariga waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay oo lagu dhuftey albaabka hotelka kadibna waxaa xigay rag hubaysan oo gudaha hotelka galay kuwaasi oo dad ku laayay goobta ilaa haddana ka dhex dagaalamaya. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa xaqiijiyay ilaa 4 nin oo dabley ah inay gudaha hotelka ku jiraan kuwaasi oo ka dhex dagaalamaya islamarkaana dadka meesha ku laayay. Hotelka Cascasey oo dhowaan loo bixiyay magaca Hotel Madina waxa uu yahay hotel casri ah oo magaalada ku yaalla, waxaana uu xigaa dhanka wadada aadada kadib magaalada Kismaayo. Hotelkan waxaa degan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, senatoro dowladda dhexe ka mid ah, iyo odayaal la sheegay in loo diyaariyay doorashada maamulka Jubbaland. Ilaa hadda ma cadda inta uu la egyahay khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawaca ay ka dhashay weerarkaasi ku bilowday ismiidaaminta iyo dagaalka tooska ah ee dableyda hubaysan ay ku qaadeen hotelka Cascasey ee ku yaalla bartamaha magaalada Kismaayo. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan waxa ay sheegeen ciidan ka tirsan kuwa Shabaab inay ka dhex dagaalamayaan hotelka ka hor dagaalkana nin naftiha liga ah in gaari weyn oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay uu ku dhuftey ilinka hore ee albaabka taasoo keentay inay u fududaato dableyda hubaysan inay gudaha hotelka galaan oo wax alla wixii ka hor yimaada ay ku dhexlaayaan. Ciidanka Jubbaland ee kuwa nabasugida ayaa guud ahaan hotelka isku gedaamay kuwaas oo isku dayaya inay dableyda hubaysan ka soo saaraan hotelka, inkastoo saraakiishu ay sheegayaan in dableyda gudaha hotelka ay ku jiraan welina la maqlayo dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayaan kooxda gudaha u gashay hotelka Cascasey ee magaalada Kismaayo iyo ciidanka amniga ee Jubbaland ee isku dayaya in gacan ku haynta hotelka ay la wareegaan, inkastoo ilaa hadda aanan lahaynin khasaare rasmi ah oo laga sheegi karo weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka ku yaalla Kismaayo. Kismaayo ayaa isku diyaarinaysa doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland. Tani waxa ay qayb ka noqonaysaa in amniga magaaladaasi aanan la isku halleyn karin, inkastoo maamulka Jubbaland dhowr mar ay ka shireen sugidda ammaanka magaaladaasi islamarkaana hay-adaha amniga feejignaan dheeri ah ay ku jireen ha yeeshee xogta la xiriirta abaabulka weerarkan aanay helin. Duqa Muqdisho ayaa sheegay isbeddel in lagu sameeyay ammaanka magaalada lana howlgeliyay ciidan aad u badan oo adkeeyay ammaanka Muqdisho. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan sii dhameystiraya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cusmaan Injineer Yuriisow ayaa sheegay in ciidamo dheeraad ah loo diyaariyay laguna soo kordhiyay caasimada magaalada Muqdisho kuwa ka howlgeli doona. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidamadani oo tiradoodu ay dhan tahay 3,000 oo askari loo diyaariyay caasimada iyada oo tababar fiican la siiyay sida uu sheegay Injineer Yuriisow. Waxa intaasi oo ku daray in ciidamadani ay ka fog yihiin waxyaabaha ammaanka dooriya iyada oo sidii loo daatajin lahaa ammaanka magaalada caasimada Muqdisho ay ku guda jiraan maamulka gobolka Banaadir. Arkood in si howlgallo joogta habeen walba laga sameynayo. Dhinac kale waxay ahayd in tababar xooggan la siiyay ciidankii booliiska Soomaaliyeed oo aan rabnay inay runtii sumcaddii karaamadii ilaahan jireen soo noqoto. Waxaan ayaan rabaa inaan u mahadceliyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta gobolka oo runtii iyagana dad aad iyo aad nagala shaqeeyo har iyo habeen nala taagan. Taas marka waxay keentay in la diyaariyo ciidan 3,000 oo runtii dhalinyaro ah, tababar fiican la siiyay oo runtii ka fog waxyaalaha balwadaha tii marka waxaan sameynay ciidankaas iyo sidii loo daadejin lahaa amniga uusan ugu ekaan lahayn saldhigga booliiska keliya inay ciidanka joogaan. Waxaan keenay wadooyinka qaarkoodna in checkpointyo la sameeyo, waxaan keenay in xaafadihii la geeyo booliiskii. Waxaa intaas dheer maamulada degmooyinka oo runtii shirarka amniga heer gobol, heer degmo ilaa iyo heer wax la gaarsiiyey ayagana aan ku amarnay inay muhiim tahay inay wada shaqeeyaan hay-adihii amniga iyo maamulkii degmada. Waxaan ku faraxsanahay qorshahaas aan dejinay inuu si wanaagsan oo miro dhal leh u socdo. Weli caqabadaha jira oo caasimadan ay uga duwan tahay meelaha kale, dhaqankaas markii aan bedelnaa rabnaa waa meesha aan hadda u socon oo isleenahay isbeddelkaas waa uu bilowday.
مقرن كلا ربوحه إلا بدلو قفك إنه يرادو عنيقا شبابك هي دولدي لبضبع مرة بين الدنب تنقلوا لحالي حالا نغنى هذي أرقي دفسو إيو دولد داري أريها ممتليسي أريها أسكالها هذي حالا لما نغنكا وأظن هاي قريقي إيها توق صغر عنيقا توق إيه إلميهي حاسكي إيه لحالي حالا نغنى معقول ماها دوغا مقالدا مقدشو انجنيرا عبد الرحمن عمر اسمان انجنير يريسو ايا هذا الكاني وحا اوشيغي ورباهنت الدولادة حلي ولا هذا يي هدي عندي بقول لابنا وررك اللي حريرا ويررك الشباب اي كو قادين مقالدا كسمايا قاران هوتيل كاساسي ورر صوبح ايا ايا شيغي ينا جران قسارة دمشي داواعا او كد الشي ويرركاسي warar aan la xaqiijin ayaa sheegay in Ahmed Haashi oo ah senator ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya isla markaana laga soo doortay deegaanka Jubaland weerarkaasi uu ku geeriyooday oo xilliga dableeda weerarka ay ku qaadayeen hoteelka uu ku sugnaa hoteelka senator Ahmed Haashi inkastoo weli si rasmi ah weerarkaasi aan loo xaqiijin hayeeshe saraakiisha Jubaland waxay kala noo xaqiijeen inuu jiro qasaare dhimasho iyo dhaawac oo dadkii hoteelka ku sugnaa iyo siyaasiyiinba soo gaaray balse tirakoobka rasmiga dib ay ka soo gudbin doonaan dhinaca kalena magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu dilay kaaliyihii ka tirsan maxkamadda gobolka Banaadir sida wararku ay xaqiijinayaan sarkaalka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdullaahi Canshuur waxaana lagu dilay xaafadda Siigaale oo ka tirsan degmada Hodan halkaasi oo WD hubaysneed ee falkaasi dilka ah geysatay ay ka baxsadeen ciidanka amniga oo goobta gaaray ayaanan u suura gelin inay gacanta ku soo dhigaan kooxda ubaysan ee dilkaasi geysatay ee ka baxsatay goobta dilkan waxa ku soo aadaya iyadoo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariiso uu ku faanay in amniga Muqdisho la adkeeyay isla markaana ciidan badan oo booliis ah la dhigay oo amniga ay adkeeyeen dhinaca kale warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaalka dhacay deegaanka ka tirsan gobolka Jubada Hoose iyo duqeyn ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe Maxamed Abuukar Dabaasha ayaa wararkan faahfaahinaya wararka naga soo gaaraya gobolka Jubada Hoose waxa ay sheegeen in deegaanka yirada Kolbiyo uu ku yaala xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya ee isla gobolka Jubada Hoose halka ay ku dagaalameen ciidanka Jubaland iyo uliba ururka Al-Shabaab dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerarkii ku qaadeen saldhig ciidanka Jubaland ay ku leeyeen deegaanka Kolbiyo waxaana goob joogayaal halkaas ku sugnay sheegeen dagaalku ahaa mid culus waqti badan qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka Jubaland waxa ay sheegeen in ay iska difaaceen weerarka ka yimid dhanka ururka Al-Shabaab hase yeeshee lama oga ilaa hadda qasaaraha ka dhashay dhinacyada dagaalka waxyaabaha qasaaraha soo gaaray Al-Shabaab war ay ku daabaceen baraha ay warkoodu ku faafiyeen internetka waxa ay ku sheegeen in weerarkaas ay ku dileen saddex ka mid ah askarta ciidanka Jubaland balse waxaan weli la cadeyn karin saxaashaha sheegashada Al-Shabaab ee ah in xubnahan ay dileen ma jirto dhanka kale wax war ah ka soo baxay ururka wax war ah ka soo baxay maamulka Jubaland isla gobolka Jubada Dhexe Jilibna hadii aan eegnaan halkaas waxaa ka dhacay duqeyn diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen warar dheeraad ayaa ka soo baxay duqeyn saacadihii la soo dhaafay ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe duqeyntan ayaa ka dhacday xalay saqdii dhexe waxaana lagu soo warramayaa in lala eegtay afar goobood ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab goobaha la duqeeyay ayaa waxaa ka mid ah xarunta degmada Saldhiga xarunta qaraxyada lagu diyaariyay iyo waliba xarumo kale ay ku sugnaayeen dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab waxaana la sheegay in weerarkaasi lagu qarajiyay xubno badan Al-Shabaab ciidamada Jubaland iyo kuwa AMISOM ayaa la sheegay in qudhood ay ka qayb qaadanayeen dagaal halkaasi ka dhacay deegaanka Liibaar Sangooni oo hoosaga gobolka Jubada Hoose ku dhawaad 20 dagaalyahan ayaa la sheegay inay ku dhinteen duqeyntii lala bartilmaameysay xarunta degmada sida ay xaqiijeen ilaa lagu kalsoonaan karo xubnaha la dilay ayaa waxaa la sheegay inuu ku jiro sarkaal muhiim ah ee saldhigga degmada Jilib maamulay magaciisana waxaa lagu soo koobay Xasan Dheere iyo waliba ku xigeenkiisa isna lagu soo koobay Macalin Cali Nikli Yiraahdo sidoo kale dadka duqeyntaasi ku dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa dad u xirnaa Al-Shabaab oo halkaasi ku xirnaa oo tiradooda inaan lagu qiyaasay ilaa 5 qof oo duqeynta ay waxyeelo ka soo gaartay dhinaca kale waxaa jira qasaare xoogaa ina ka dhalatay weerar kale oo isla meel kale oo saldhig ah oo Shabaab ay ku sugnaan Jubada Dhexe lagu qaaday inkastoo aan la cadeyn ilaa hadda qasaaraha ka dhashay lama oga diyaaradaha dagaalka ee weerarkan fuliyaha sayshe waxaa loo badinayaa diyaaradaha Mareykanka
ayihiin kuwa duqeynta ka fuliyay deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Inta badan diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa waxay duqeyn ka fuliyeen koonfurta Soomaaliya oo ay bartilmaameedsadaan saldhigyada qarsoodiga Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada ay maamulaan. Weli ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo la xiriira khasaaraha ka dhashay duqeyntan iyo weliba xubnaha hadda la shaaciyay in laga dilay. Dhinaca kale, Mareykanka ilaa hadda faahfaahin miisan ka bixin duqeyntan ka dhacday jubbada dhexe. Xasan Cali Qeyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wafdi hogaaminaya, ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey wafdiga ra-iisul wasaaraha oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb oo markii horeba ay ka hambabaxeen. Wafdiga ra-iisul wasaaraha oo safar dhinaca dhulka ku tagay magaalada Gaalkacyo ayaa taasi beddelkeeda maanta diyaarad uga soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre wafdigiisa waxaa garoonka Dhuusamareeb ku soo dhaweeyey Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug. Ra-iisul wasaaraha ayaa caawa ku hoyanaya magaaladaasi, halkaasi oo kulamo uu kula leeyahay mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Ugu dambeynna, qaybtii ugu horreysay gantaalaha difaaca ruushka ee loo yaqaan S-400 ayaa gaaray dalka Turkiga, sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca. Arrintan ayaa xoojin doonta khilaafka u dhexeeya Mareykanka iyo Turkiga oo xubin ka ah isbahaysiga NATO. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca ayaa lagu sheegay in qaybtii ugu horreysay ee qalabka gantaalahana ay gaareen saldhigga ciidanka cirka ee Morted ee ku yaalla faafka hore ee caasimadda Ankara. Gantaalahan ayaa daabuladooda sii socon doonta maalmaha soo socda. Marka loo soo dhammaystiro qalabaynta, gantaalahan ayaa waxaa bilaaban doonta sidii loo bari lahaa adeegsigooda ciidanka amniga dalka Turkiga.